qudbur baan gudaayee soo gaadhay goobtii guurtidii aqoontiiyo garaadad buuxeen barayaal aqoon iyo cilmigood badan yahay barta aad ka helaysaa waa qaadi maxamuuda allah ayow karaamee cadceed soo baxayso nuurka aan dhexleh dugsigii iftiinkiiyo aqoontii aan ka dhexlano habidka aadduminoo darbigaagu yuu dhimaan dugsiga hoose dhexe qaadi maxamuud ee magaalada burco ayaa qabsaday munaasabada furitaanka sanad dugsiyeedka cusub ee ee dugsigaasi sidoo kalena sagootiyey ardaydii dugsigaasi ka baxay kuwaasoo kaalmaha sare ka galay imtixaanka shahaadiga ee somalilan munaasabadani waxaa ka qayb galay maayar ku-xigeenka degmada burco mukhtaar baaryare guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada gobolka tugdheer xildhibaan khaalid xasan xaaji diryo ka tirsan golaha deegaanka burco waalideen iyo marti sharaf kale ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay cabdiraxmaan salebaan kaahin maamula ku-xigeenka dugsiga qaadi maxamuud maxamed cismaan xasan oo ka mid a macalimiinta dugsigaasi waalidiin iyo qaar ka mid a ardayda dugsigaasi waxaanay ku dheeraadeen kaalinta uu dugsigu kaga jiro horumarinta waxbarashada dalka xafladdu waxay daaran tahay dhowr qodob ayay daaran tahay oo ay ugu horreeyaan ardayda fasalka koowaad ilaa fasalka toddobaad ee imtixaanka ka soo wada gudubtay in halkan lagu wada maamuuso oo waa maalintoodii ee lagaga farxiyo sidoo kale xafladdu waxay daaran tahay sagootinta fasalladii siddeedaad ee sannadkan dugsiga qaadi maxamuud ka baxay ardaydaas oo ahaa dufcaddii 12aad ee dugsiga ka baxda runtiina mudan in maanta la sii sagootiyo dhibco fiican oo sarreeyana ku baxay waxay ahaayeen arday ku dhow 150 arday ardadaasi dhammaantood waxay ku wada baxeen dhibco aad u wada sarreeya darajo fiicanna way keeneen dugsiga hoose dhexe ee qaadi maxamuud waxaa ku jira eyrkii 12aad ayaa ku jira 12-ka eyr ee hore ka baxay waxa ay tusaale iyo astaan u yihiin inay mararka qaar noqdeen ardayda dalka ugu sarraysa ee fasalada 8aad imtixaanka marka loo fadhiisto ee 10 galay waxyaabaha iskuulka iskoorkiisa u xidhan waxaa ka mid ah doorkii ugu dambeeyey tartamadii ay galeen dugsiyada hoose dhexe public iyo brefad wuxuu ahaa iskuulkii ugu sarreeyey ee kaalinta koowaad ku guulaysta waxaanay ahaayeen ardayda hadda fasalka 8aad ka baxday ee fowonka gudubtay ardaydaas ahaayeen iskuulka wuxuu soo saaray 12 dacfadood oo fasalka 8aada iskuulka maanta waxaa dhigta arday ku dhow 2000 oo arday aqoontana wuxuu ka garay waxbarashada imtixaankii sannadkan shahaadiga ah dhammaantood ardaydu waxay keeneen majoritigooda wada ee iskuulkana waa iskuul qaaliya waa iskuul macalimiintiisu tayo leedahay maamulihiisu tayo leeyahay ardayda timaadaa tayo leedahay eyrka ka baxaa sannad walba eyrkii ka baxaa wuxuu u qaadaa somalilan saa koobka u qaada waxa aan halkan ka hambalyeynayaa macalimiinta iyo maamulka iskuulka oo runtii aada isugu hawlay sidii ay u soo saari lahaayeen arday tacliintooda iyo tarbiyadooduba ay aada u sarrayso iskuulkeenani maasha allah tabaarakallah waxayn dhaarkaan beylka gooyaan wuu ka aqoon iyo tamar iyo taagba badan yahay wax afka laga sheego alla yaacisid ardayda tagtay ee maanta dhabbaha sare cagta saartayna waxaa leeyay guul iyo gobonimo ku gaadha qaadi maxamuud walaal tacliintiisa runo towfiiqda wanaagsan buu ruculiyo orod ugu jira macalimi raaliyo hubaal nagu hagarbaxo ayuu rabbi nagu kalaaday dadweynow dhammaanteen dhalinyar iyo waayeel moogtihiin waxbarashadu inay tahay waxaan dhiman sidii qalla weeyo sidii qalla joogo maayar ku-xigeenka degmada burco mukhtaar cabdi maxamuud baaryare guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada gobolka tugdheer mustafe maxamed daahir iyo sidoo kale xildhibaan khaalid xasan xaaji diro iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa hambalyeeyey ardayda munaasabadda dhiirigelinta loo sameeyey waxaanay bogaadiyeen maamulka iyo macalimiinta dugsiga hoose dhexe ee qaadi maxamuud iskuulkan waa iskuul aad u dadaal badan waayo waxaad ka garanaysaa da'da uu jiray iskuulku oo ah iskuul da'yar iyo dufcadaha uu soo saaray oo la tilmaamayo inay yihiin tii 12aad ama dufcaddii 12aad ee aydhihii inay ka baxday dugsigan wasaarad waxbarasho ahaan
وأنا أقنع قيمها إسكول كانوا يقفل اليوم برعو أمدك ماذا برعو وايا وحاو صوصارا وحاو هورت قابل سنية هاي قايب لان أما حافظ آدو بالعران أحد وين بيت هاي ساكينا إذا كلاسوا قايب قالوا حفلة إسكول كو قبصة داي لغو سيقوتي يواردي دي لما يستي دوكسي قدحة لغو نفر أي سنة دوكسيات كعصب وحان هنبليين يواردي دا سنة دوكسيات كو دوكسي قدحة لما يستي دوكسي كسرو قدوبتي إن شاء الله قول بارو رجيني يا ييني هلاكسي وطان وحبر الشدو دي أخاتير بدن باكسو بحيطون تا إنجيني رب بدن بالي ديكر رجيني يا وقاميار بدن بالي ديكر رجيني يا dadka maanta talinaya idinku ba bedelaya sidii macallinku sheegay mustaqbal wanaagsan iyo khayr wanaagsan baan idin rajaynayaa farxad bay noo tahay inaannu kala soo qayb galo dugsiga hoose dhexe qaadi maxamuud xafladda sanad dugsiyeedka midnaynu sugootiyeenna midnaynu soo dhaweynayno runtii alawal waan idinku hambalyeynaynaa heer kasta oo aad waxbarashada ka gashaan iyo guulihii kala dambeeyey ee aad u soo hoyseen gobolka Togdheer iyo degmada Burcaba marka hore waa idinku hambalyeynaynaa aan xagga baahiyaadka kulli maamul baanu nahay oo iskuulada hoose wada shaqayn xoogan baa naga dhexaysa hadday xagga dayactirada tahay iyo haddii maxaan ku dhahday ay xagga wax kasta horumar ah oo iskuulka u baahan yahayba marka insha Allah wixii ma kan dhahaygaanu ku aragnay intii aanu goobta ku sugnay inaan islaan iskuulka waxa soo baahayayna maskaxdaanu ku qaadi doonaa waxyaabo hore aan u nood gureynay oo maamulka aanu ka wada hadalay oo aanu qorsheynayna way jireen marka dilay ka dhigo wax suntan baanu ku rajo weynahay inaanu iskuulka insha Allah inta aanu joogno aanu kaga tagno hadii ilaahay ka dhigo idinkana dadaalka inaad halkaa ka sii labalaabtaan maanta aad joogtaan ayaanu idin kula dardaarmaynaa ugu dambeyn waxaa halkaasi abaalmarno kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha sare ka galay imtixaanka sanad dugsiyeedka dugsigaasi jaamaca Salebaan Cumar Gadhka Bulsha TV magaalada Burco waxaanu jecelnahay wada jirkeena qoys ahaaneed ha u ogolaanay internet daciifa waqtigeena fiican in kaga ciyaaro dalba internetka fiberka oo ah mid xawaare badan isku halayn leh madadaalo badan garaac 818 si aad noogu xidhnaato dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub abka dahabshiil oo aad kala soo tagi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay si kama gudahoodu ku helaya adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed hadal Oo hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliya hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliya waxaanu jecelnahay wada jirkeena qoys ahaaneed ha u ogolaanay internet daciifa waqtigeena fiican in kaga ciyaaro dalba internetka fiberka oo ah mid xawaare badan isku halayn leh madadaalo badan garaac 818 si aad noogu xidhnaato ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada
ولا سودك أبك الذهب شيل سيات سفود العجو قدرته مرك أدل سودك تو أبليكيشن كذهب شيل أدل عك الدريسو استعمال كورك خدمة الآن تأي تري فري وكل سهلية إن ستحت شراء وجر يا أدل عك الدريسو عن وح خدمة أهل قاعدة ذهب شيل هالفضيدي هاجمالي دي.